هبين وانا سندمان تي بكسو دوا ذا برنامج كينا الدقيقة ظها وررك تاريخ دوا كودة بيش اكتوبر سنة قلبة دو كون لباترية سدح ذا افريكا ذا برنا ساعة دوا سيدادي في دنمو او قوة قد بدن عاوة اذن هيا وحا كمي ذا تركيا قرحيا ايا كدعي قف اسمي ذا مياء ايا اس قرحيي افاف كهراء ايا بارلمان كدالكاسي دالكي اسبين كلاب لغو تنتو دبا ككعي كو يتوان قف ايا كدنتي wixii gooj aad laga bilil qaystay laguna qabsaday maxalaal baa mise waa haaraan jawaabta caawa waxa inoo haya sheekh kamida culimada laascaanood waxa meesha laga soo qaaday ciidamadii meesha laga kiciyay laga soo qaaday qof shakhsi ah keligi xalaal ma aha haday rasaas tahay haday raashin tahay haday google tahay haday hub tahay xalaal kuma aha danta caamka waa lagu bixinaya danta caamka ah waa lagu bixinaya hogamiyaha SSC qaatumo oo lagu casumay magaalada Muqdisho xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa marti qaaday roobabka deerta qatar ba ka soo foolay baa la sheegayaa meelaha walwalka iyo walaaca uu ka taagan yahay baladweyne ayaa kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan saaidi sanadkan cabsi saad ugu qabaan sidartii waxaan dawladda iyo qaramada ku cusaynaa inay taas naga caawiyaan mucaaradka ugu miisaanka culus ee Koonfur Galbeed waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed urrada Soomaaliland qarkood waxay ka hor imaadeen go'aankii golaha baarlamaanka ee Soomaaliland waliga ma maqashay nin iyo haaska sida xoolaha u raaca iyo dabcan hubinteedii suugaanta aan ku bilaabay qof isqarxiyay gaarina watay ayaa afaafka albaabka baarlamaanka dalka Turkiga isku qarxiyay laba askari oo booliska kamid ah ayuu dilay qaraha markuu dhacayay waxaa lagu beegay fadhi baarlamaanka maanta uu lahaa madaxweyne Erdogan ayaa halkaasii ka hadlay aad buu u cambaareeyay wuxuuna ku tilmaamay fal argagixisa ah muuqaal fiidiyow ah oo baraha bulshada lagu baahiyay ayaa waxa muujinaya gaari uu ka degayo qofkan isagoo ordaya ayuu albaabka baarlamaanka isku qarxiyay kala carar iyo walbahaar ayaa dhacay markii uu qaraha dhacay booliska ayaana halkaas markiiba ku toogtay mid ka mid ah ragii weerarkan qaaday wehegad magaalo ku taala dalka Spain meel kalaab ah oo lagu tunto qamrigana lagu fuudo ayaa dab uu ka kacay waxaa ku dhintay 11 qof ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay dabkan waxa uu kacay aroorimadii saaka xilli dadkii kalaabkaasi joogay ay dhaansayeen halka qaarna ay qamri ku fuudayeen halkaasi muuqaal fiidiyow ayaa muujinaya olol iyo dab halkaasi ka kacay kooxaha gurmadka ayaa gaaray waxa ayna badbaadiyeen dadka qaar dhaawacyo ayaa jira oo isbitaalka la geeyay meerka magaaladaasi ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiq ah oo mashaqada halkaasi ka dhacday tacsi ahaan loogu dhigayo wehegaag hogamiyaha SSC qaatumo ayaa waxa uu martiqaad ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hamza Cabdi Barre maalmaha soo socda ayuu ku fool leeyahay hogamiyaha SSC magaalada Muqdisho inkastoo ajendaha aanan la cadeynin haddana waxa uu noqonayaa safarkan isaga ah casumaadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay oo dawladda federaalka ay u fidiso maamulka SSC qaatumo oo hadda dhowr bilood un jira xukuumadda Soomaaliya ayaa bishii January go'aannadii SSC qaatumo si rasmi ah u aqoonsaday wuxuuna sheegay in rabitaanka dadka deegaankaasi ay dawladdu tixgelin doonto hogaamiyaha SSC iyo wasiiradii u dhawaan dhisay ayaa maalmahan ku mashquulsanaa in cagaha loo istaajiyo maamulkan urdunka ah ee SSC qaatumo mar haddii dagaalkii laascaano duuleedkeeda uu soo dhamaaday wehegaag roobabka deyrta ee sanadkan qatar baa ka soo foor leh sida la sheegayo digniina ayay bixinayaan hay-adaha saadaasha iyo weliba dawladda federaalka ee Soomaaliya meelaha sida badan aadka farta loogu fiiqayo baladweyne ayaa ka mid ah oo diyaargarow ayaaba hadda ka bilowday dadka qaarna cabsi ayayba wadnaha farta ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan saaidi sanadkan cabsi saad ugu qabaan sidartii waxaan dawladda iyo qaramada ka cusaynaa inay taas naga caawiyaan sida aad u jeediin waxa la xirayaa kili ama yacni sida u jeedanba hoosh way socotaa oo waxa la rabaa in la ka caawiyo in biya la xiro oo hoosh hadda way socotaa ma garan karno in soo gaari doonto biibaxda iyo inay kormar doontaba sida xogta kala soo gaarto waxa weeyaan inay tuubiyo roob migeeyaan ka dayeen roob saaid ka dayeen sida darteed cabsi saaid aan ugu jirto fariimo waxaa jira ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya sida la wada og yahay in hay'adaha caalamiga ah ay soo saareen sida qaramada midoobay ay soo saartay fariimo in ay soo socdaan biyo saaid ah oo ka tan badan biyihii hore ugu soo bixi jiray magaalada Baladweyne
sida ogtihiin magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan fatahaad ay ku soo laabato oo inta badan fatahaad looga qaxo haatan wabiga uu buuxaa dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka waxay soo saareen fariimo digniin ah in dadka degan wabiga agaarkooda iyo dadka u dhow meelaha kaliyada ee wabiga ah inay isiga guuraan oo ay raadsadaan meelo kalento si biyahaasi hadhowdii ay saameyn ugu yeelanin وهجاك دقيقة دي ورك باهين تاني في نماي يوم ولي برتك كذا جرنا كونفور قلب خلاف باك تاجن هجامياش معارضك كوا أجو علوس جديدا سياسة عبد العزيز لفت جرين أي دقائق وذي بشي لصور رافي سياسيين تن وح كجرا سدح قدومي برلمان أو هري حلال أسوق قبتي مدحويني هري كونفور قلب وزير سنة الرق إيه اللي مانا برلمان نيروبي مقدشو يبدو سمراب أي يسجل كلا جوشيين شلي وحي تجن لصم راب حس الشيخ محمود بين الله كل مين لما أجا وحي كصوب حي دارشة دا كونفور قلبت هيشيس كسيدو أول أها بشه نوفمبر أيه كو أكتاي إن كستو هيشيس كسي وكدم بيجي هيشيس كي دولة فدرال كمدح ذا إذا يد دولة قبل ديدا إيش لجارين أي أها إن رمان دارشة يك دولة قبل ديدا سنة كلام هذا كون يلا بعد تاني أفرتا بشه نوفمبر ليسوقو ده جيو هدا بام هاي كلا كل مين مدح ذا المسياسيين تأه كلن كي حس الشيخ محمود waxaan kala madaxweynaha aan kala hadalnay fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii February 4th 2023 kaasoo dhigayay in maareeyay doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo kooda bisha November ilaa iyo January 2024 saddexdaas gudahood in maareeyay xilbanaadana lagu soo doorto madaxweynaha lagu soo doorto tii ayaan madaxweynaha dib u xusuusinay taaso madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay ballan qaadeen in heshiiskaasi sidii loogu heshiiyay loo fulin doono marka waqti maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo kooban ka hartay waqti loo balansana marka waxa ugu tagnay madaxweynaha in arintaasina uu wax naga dhaw waxaan kaloo madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda murugaysan ee amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo fashilada maamulka hadda uu ku jiro amarku had meesha uu ka jiro oo dhinac walba ah kaasoo ku tuntay xurriyadda qowlka iyo xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee leeyihiin khaasatan shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxaan kaloo madaxweynaha la wadaagnay qorsheena ah inaan u safri doono dhawaan magaalada Baydhabo oo ah magaalada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan u dan leenahay inaan maartay aan qabo ka bilaawno oo ah diyaar garowga wajiga labaad ee la dagaalanka qawaarishta isla markaasna aan u diyaar garowno doorashooyinka soo socda insha Allah wahgad baarlamaanka Soomaaliland shalay qodobo dhowr ayuu ansixiyay balse waxa ganafka ku dhuftey qodobadaasi qaar ka mid ah ururada aan wali xisbinimada u gudbin ee Soomaaliland waxa aan doonayaa maanta inaan halkan ka iftiimiyo dagartii maleegneyda shalay golaha wakiilada ka dhacday waxaan doonayaa inaan beeniyo message-ka loo dirayo bulshadeeda ee la leeyahay wax wada lahaanshaha iyo midnimada iyo khilaafaadkii siyaasiga haba la afjaray iyana waa message beeni waxaan doonayaa inaan iftiimiyo shalay toole waxa golaha wakiilada ka dhacay dagar lagu maleegayo midnimada walaalnimada iyo wax wada lahaanshaha dalka waxa shalay toole golaha la keeno idin cadeynaya in wax ka bedel iyo kaabid lagu sameeyay xeerarkii doorashooyinka oo ahaa dastuur jabin xeerarka koob iyo 9 iyo xeer fodhin xeerka doorashooyinka oo ka koobnaa 26 qodob ayaa 28 qodob lagu daray waxa shalay toole laansixiyay 4 qodob oo aan midna laga doodin oo ahaa masiirki ummada waxa wax ka bedel lagu sameeyay 28 qodob oo iyadana aan laga doodin dhamaantood waxay ahaayeen oo la burburinayay masiirki ummada marka aan 4 qodob laga doodin waxa ku dhex jiray oo la qarinayay in la tahriibinayay duruufo iyo dana gaar ah oo cid loogu badinayo waxaan doonayaa gabi ahaanba daaqada laga saaray xuquuqdii urur siyaasadeedada xuquuqdii muwaadiniinta xuquuqdii codbixiyayaasha waxa ugu weyn ee shalay toole la bireeyay waxay ahayd waxa ogtihiin in qaraar maxkamadeed doorashooyinkii deegaanka lagaga saaray ururada sida markay tahay waxay ahayd inay ururada siyaasadu ku soo baxaan cod haldheeriya oo ah ninka ugu codka badan leh ururka ugu codka badan leh
inuu xisbi qaran noqdo kalabaad ku xigo ka saddexaad ku xigo waxaan halkaa ka cadeynayaa inanka awdal ku tartamaya ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar siduu 120 sool iyo sanaag uga heli karaa haddaanu golayaashii deegaanka aan la soo dhigaynin. وهجاك حبينتي اني سوغانتا ايا سو سوتاي هيغا فوغانينا بس عاوا كفتن يا قصل ايان اذن هيا داوده وليغا ما مقشاي ني يحاس سيده خولها او راعو حتى وا يحاسكي وبييده كو جيري الى داوده هم راي اي المير عيالنا وبيي شبلان كنت بالني مركا جيت كن جيت بارك لينا قونا كو يالا مارت او ولا انا كاسي بيها هو تامان كو oo toonay mid ah marka waxaan ka atamay malaasina kubadda weeg soo qabaanaysa bii baan kala waa wabi shay la galto xuyaan meesha waa meesha helada laga talaabo markaasan siri kubadda la socoto maxaa wabiga ee faraha badan qabo wabiga waa ku talaabso barta markaan maray ee qoonihii saw qaaday ee leh inta labada gacan saw wato waar waa ka waa soo qaaday dhe tadanba laga jeeyo buf ha aka ma ku dhay wabalay wata wayas ninku mule han mood gift laga siiyay xagga dambe igu tuurtay sida mootada raac dhagaan qabtaana dakab oo kala tii yahas biga malahays niyo yahas horta waas leekeen muniga xubaneen softiga kayre softiga ilaawa dagana ka tagaan ku dhalaa noqon ha hormay aanu luqunta mees lugu leeyahay ma arti afkiisa saw yiri yaanu saasan u kirti gabigiisa ba munu kula wareegaysino ilaa munu wareegaysino waas leekeene si ilmiyeysan buu qabto inta cirbta saayir qabtay un baan anna saasu kala jabiyo isagoo ma ku soo jeedsado saamaan fuule xagga xagga ma arta halkan iyey qiyaasan laamida markuu la joogo inta madaxa wulgi biya munigil dadkii mataqana ariga ادور ابسنين وقولي دوتاين يا اركان هاو قيلين الا ويل بو حاصلتي وقبته وقبته وكا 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 حريرها لا غور دوبي مرك الا يكي لا كل سيوت مرك يحاس كنا روح قبته حقا وقدكيس كيالا موين حقا كلو حرر حقي معناها قدكيس كيالا حقا كلو الى حرر حقا نوما هوس وبيوس ما غرن ساعه سدات رعزت بلا markay ku yoo meesh dhawaaqo oo ooyeyo maxaa ku dhahay haas buu ninka la tago ninku aqal badan buu ahaa midu kala tagaa kabtay halkan bay wabiga bartankiisa mu istaagay korum buu soo ul yar fiin jaran inta qaatay in buu kor soo jeetay wabiga bartankiisa anoo yahaaskii du kor xagga laamidaas kala galay yimiday ee watamay waa xiniinaba nugu mule waan isla xiniina un baan anagoo maqiiqa ninkii isla dhaqaanay yam karj halkaaga anta marta midigta dubsi haas tiin ninkii aad islaahay ana way u tagnaa waa haatan ku soo dhawaada xubinteeni suuganta waliga inta qoqday oo quraash raadisay fiican mid aad quruxay iyo qaaliyeeda ku haysay mid xuno isqalluucsho qisnadii lacageedii ifc ku qaraabtay inta jeebka u qoyo jalalaato qabow iyo qaran meel uga iibshay ma ku qaatay bacha daf isoo iyo xanuun lo qalbigaaga wax yeeshay ayadoo la qosleyso qorta u saadhay ma qabteen dhaha arrin weeye qaraaro inaan qowl ku dhahayso qasab weeye kullay ma la qoratay shaako dadna qoftiiba is qadqad ma bilowdo ma ku qursatay aya ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay qaribaada ku gaadhay jacayl weeye qallayl oo qaawan oo waxba hayno qarash baan lahayn ma qaniintii dibna oo ma is qamirisay aya ninkastoo ku qasaara qaban qaabiya hawlba qorsho waa ka sameeyay qorraxdu casir liiqa inta doonatay qaad oo qayb ka jeexday marduuf qayilaad ma u saartay dhagdhag markii aan qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray ma qiyaasta balaamka qeyrka kaaga horreeyo qeylin magu dhaqaaq waa qasiida marqaana qaacidooyin ma baart markaad qeexday dhammaanood qaybahooda ogaatay qalinkaagu ma sheegay in qayaale haweenka lagu qaata hankoodo qalbigoodo beenta u qushuuc yaqaan dabadeedna qiyaano qun yar muula dhaqaaq mid yaroo qalanjaa oo qoys u doontay adeeg inta qoratay maalin qiira aan dab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malaabay iyo qumanay dahabay iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyay ma ku waash ma u sheegtay quraanjiyo qudunquuta islaysiyo qorowayta dagaashiyo qadigeeda ku yaal iyo qabaal urta la saariyo qansax
أوضة كرول يا قرب يا كويال يقول لي حافظ مرتي وقرحت وبتهركي يا قبوس ودع فيك يقول لها ميك الله صحديو نار خفيف لي هذه ذهب قرطة كم مقضية كبقابها كدر يقص البوتر لمود سبحان انت اسوء كالغيب يا قار كرونا كسوين قص قصوص فوك انت موقع دي الباب دقيقة ذي وراركا باهنتيني في نمعاوة انت سهينو تشوكتو واتكم هسنتين داوي شدينا عد فتاح عبد الله برنامج كان صوصاري محمد الف سوفر سمية انا اقول عبد الرساق عطوش بانا هاي تاني يقولان كينا كنحيقة نبت قليو فايدوين كادي جاي بس ها سندي موني درست العقها with their own money فبحد العقها عير تايم توباب كشو بشد هرمونيكو كهادالكا اي بس باي عق بحنت امتو كاميسيكا لونس ان سيفنس اما هذا يكيتكا اي بس غلوبال حولادها اي بس مصركا ايجوال مصركا بانجن سيرفيس اديجي دا بانجيكا اي بس غوركستا يغوبكستا ولي هرم مو مقشي ابلكيشن كا بنانا باي حد يادا هرم مقل بنانا باي هو موبيل ماني ابلكيشن كو سهلية هنا سفوض لعق ودرتيد اديبو استعمالية تلافن كا قعنتك وكو محرنا هنا الحفيز بوقت حد دبا هالكي ايو كشقية بنانا باي وحاو كشقية تلك مريكن كا وحان لعقت ودري كرتا ادون كو اولا مدادي وشقيني بنانا باي وحاو سورت قليي ان تطبضني اهلان لعضا اي ستك دوغو بهنايا هذا كفى إذا سوف بنانا بيس يا الله عودك في الأهل كذا سيدخسأ حلي كفته.